dunidu way tagtay oo waa la kala tagay orodna maaha. Soomaalina weli waxay jiftaa halkeedii. Waxaa la marayaa in la sameeyay baabuur ka duwan baabuurtii hore ee la isticmaali jiray. Waxa ay marayaan waddo aysan mari karin gawaarida, waxaana ay ka weyn yihiin marka aad aragto gawaarida kale ee la raaco. Waxa ay leeyihiin muuqaallo markii aad aragto indhahaagu ay soo jiidanayaan, waxaana ka dhex samaysan guryo iyo hoteello baabuurta qaybtood. Soomaalidu taasi beddelkeeda waxay isu qaadatay qoryo ay ka mid yihiin AK-47, waxaana dhagaha isaga garaacaan dhawaqa xabadaha, kuwa qaarkoodna beerka ayay iskala dhacaan. Talow, maxaa inoo diida haddaan Soomaali nahay in aynu raadinno horumarka ay raadiyeen reer galbeedka ama ay ku tilaabsadeen waddamada caalamka? Waxa ugu badan ee Soomaaliya laga soo saari karo waa waxa iyagu ay beertaan ama ay Soomaalidu beertaan, iyo xoolaha nool oo aan inagu dhoofino. Labadaasi u fiirso, waxaa inaga saaran cunaqabatayn dahsoon. Dalalka loo iibgeeyo xoolaha nool ee Soomaaliya oo ay Sacuudiga ka mid tahay waa ay diideen, waxaana xoolaheenna ay ku sheegeen inay qabaan cudur ay ugu magacdareen Rift Valley, taasi oo sahlaysa in la diido xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo. Sidoo kale, qudaarta kala duwan ee ka baxda dalkeenna ama dalagga looma dhoofiyo dalalka caalamka, laakiin hay-adda cunnada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo WFP waxa ay Soomaaliya macaawin ahaan u keentaa galley iyo qamadi waddamo kale oo caalamka ku yaallo laga soo qaaday. Maxay xataa WFP ugu bixin weysay in macaawinada ay ku dhiibto dalagga dalkeenna ka soo baxa? Waa cunaqabateyn kale. Waxaan leeyahay Soomaaliya, horumarka eega.